madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa arbacadii ballan qaaday inuu gacan ka geysanayo dhexdhexaadinta soo afjarida dagaalka ka socda gobolka Tigray ee Itoobiya. Erdogan ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed in dalka nabad iyo midnimadiisu ay tahay muhiim. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho ku joogay dalka Turkiga, halkaas oo kulamo kula qaatay madaxweyne Erdogan iyo madax kale oo dowladdaasi ka tirsan. Haddii xaaladda ay sii xumaato, dhammaan wadamada gobolka ayay saameyn doontaa, ayuu yiri Erdogan mar ay si wada jir isaga iyo Abiy Ahmed ay warbaahinta ula hadleen. Madaxweynaha Turkiga ayaa farta ku fiiqay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka dalka Itoobiya. Waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadano sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada, taasi oo ay ku jirto dhexdhexaadintu, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga iyo Addis Ababa ayaa la xidhiidh saaxiibtinimo, waxayna labada hoggaamiye ballan qaadeen inay sare u qaadayaan iskaashiga dhaqaale iyo ganacsiga. Dhanka kale, Erdogan oo magaalada Ankara ku qaabilay Jeneraal Cabdil Fatax Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha madax bannaanida Suudaan ayaa sheegay Turkigu sidoo kale diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal nabadeed loogu heli lahaa muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socday dagaalo tan iyo bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, markii Abiy uu ciidamo u diray gobolkaasi si ay meesha uga saaraan TPLF oo markaa ahayd xisbiga talada haya gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa horey ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, balse TPLF ayaa dhankooda shuruud ku xidhay wadahadal ay la galaan dowladda dhexe Itoobiya. Tobanaan kun oo Itoobiyaan ayaa u qaxay xerooyinka qaxootiga ee ku yaala dalka Suudaan. Qaramada midoobay waxay sheegtay in 400 oo kun oo qof ay la soo gudboonaatay xaalad macluula. Bishii Julaay, qaramada midoobay waxay ka digtay in ka badan 100 kun oo caruur ah oo ku nool gobolka Tigray inay ku habsan doonto nafaqo darro halis ah 12 bilood ee soo socda. Dhibaatada ugu weyn waxay ka teegan tahay sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gobolka Tigray waqooyiga Itoobiya. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xil gudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.